شرعية نهارت الدولاد والبابا سيستم أي دلك مامولسي دولادها المانت جت مدحونا وكويا هي مدن حسن الشيخ محمود دولادها قارو عن مداني وقع كده بنت هاي واحد بدن يكون يرنيش سيستم يلا هذا الصعود معقول على الدجال قارك عيسى في شرعية دي اللي هرد يقلها بارلبان كا مانت معلي هذا يكون يرنين معقول على إني أسيان بأدي هذا حلو فانو دولاد مدن يكون جت sharciga argagixisada uu soo kordhinayaa in la dagaalanka in si fiican hadda dagaalada lagu jiro si fiican loo dagaalamo in arimaha in militaryga kaliyan dagaalka uu soo ku eegan dhanka security-ka muqaabaraadka iyo maxalliyada in qaraaxyadan ay soo maleegaan iyo maxalliyada in nimankan leey bistoolade way isbuuc ka dib in la amraayo waa inay jawaab ka bixiyaan dawladda waa soo dhaweynaya maana waliba walla shaqeynana wali ba taa aad iyo aad uma sidii waxa way aniga horta fikirkayga hadaan ka dhibto waxaan ahay nin magaalada muqdisho ku nool arday ah jaamacad hadda hawena iska diyaari u haya buug sharciyaasha dhamaan madaxweynuhu sheexay aniga hadaan kumantigay ka dhibto sharci sax ah waa bidki hadii la yiraahdo sharciga hay'adda nisa inay sharci yeelato oo waxay shaqada ay qabayso shaqo sharci leh ayuu noqoto waa sharci midka kale ishaag xawahna korontada asaguna waa sharci dawladda sidoo kale dhanba bil aadanka oo ayuu maamulayso inay adeeg activity ayuu siiso dawladaha laga rabaaba waa shaqadeedii marka waa soo dhaweyneynaa sharciga madaxweynuhu saxay boqolkiiba boqol waa soo dhaweyneynaa inuu dhaqan galo sharcigan la dagaalanka waxa waaye sideeda dhanba dawladda inay la dagaasho garuun ayada kasoo horjeedo waa waxay dowlad ku tahay wuxuu bedeli doonana markay ayuu shaqada qabato kadib aan arki doonaa kadib aan galka arkayna dowladda waxaan u baaqayaa waxyaabaha ay qorto oo sharci la saxay inay dhaqan geliso ay waxyaadu noqdaan wax fagsi baa lahayd ay qorto ay xoro ka shaqeynaa maasha allah bismillaah raxmaan raxiim anoo ku bilaabay magacaygu waa sultaan maxamed qadar shuruuc waa la asixiyey iyo waqtiga hadda la taagan yahay saddexda sharci waa saddex sharci oo asaasi ah oo waqtiga la taagan yahay oo hadda ah aada iyo aada muhiim u ahay dalka iyo dadka iyo diintaba muhiim u ah ugu horeen golaha shacabka ee baarlamaanka ay soo dedejiyeen oo umahadnaqeen oo mahad gaara ilaahay baa mahad iskale gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka ay soo meelmariyey iyo ugu dambeen madaxweynaha oo ah sharciga ugu dambeeyey ee sharci ilaaliyaha ah ee shalis qalinka ku duugay ee saxay waxaan leenaa hambalyo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa mudane madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo golayaashaada waa aad iyo aad ay u mahadsan waxaan kaloo idin kaga farinaa haddii alla idmo oo muhiim u ah ummadda soomaaliyeed oo waayo aad hore ee xilka aad joogtini asagoo qabya aad ka tagtay madaxweynihii kugu xignaa isagoo qabya uu ka tegey dastuurka kumeelgaarka dastuurka hadda qabyo qoraalka inoo yaala in la dhammaystiro sharciga dastuurka in la dhammaystiro oo la soo dedejiya ayaan xuseynaa in sharciga doorashooyinkii qof iyo cod haddii aan la idmo shuruucdaa kale aad iyo aad baad ugu mahadsantihin shaqo wacan waan idiin soo dhu aad iyo aad baan usoo dhaweynaa insha allahu tacaala waqtiga ha idiin wacnaado guul iyo gobonnimoaan idiin rajeynaa iyo gacmo buuxa soomaali heshiisa dunidin heshiisa la ah mudane madaxweyne aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad wuxuu ka bedelhayaa hay-adda ayuu shaqadeedu u fududeynayaa caqabadihii ebel haystan hay-adda u shaqeyn la-eed maanta sharci buuxda u haystaa ayadaa si toos tilaabo u qaadayso cidii ugu hebeysanaysana ma laha sharcigeeda waa loo dhammaystiray shaqadeeda ha qabsataan leena annaga